ما وقتهاي ورودة وكسو جب الجواب الدون أهم جود ومجال هذا برعو إيه حرونتا جوبل كاتوك دير وأي كبلاب ما يسوم مال إنت بريتا ما تحت عبشدو يدو أي بفروتا هاي صدح دا جوبل باريجا سومالي لان وكوي سياسي إنت ورودة ليه إيه تشيف يوتشوك بديدي ورور أي كقبان إنا يتاجرك ويان مجال هذا برعو إيه حرونتا جوبل كاتوك دير هجامي يا شقار مشارها وهي ورضا يا وحى كرة حيصن دونا عن تاجر يا شا يسوس وبحى حد جود بدنيه يجو أيس هبا إن المجال ده برعو كهيل دونا عن تاجر يا لحد جود بدنيه إسرائيل كريب كدور شدة أصحاب تبضن يا ورضا كمورية سومالي لان هو يدا النبت جلي يدا يهرو مركا سومالي لان برعو أي مرتجلي نيسة وربحين تنن أي نقصو قادنا magaalada burco ayaa ah meelaha ay ka tamarinayaan ururada iminka jira ee 14ka ah ee kuwaasi oo kaga xisaabtamaya taageero badan qaarkood halka ay qaar kalena kala yihiin 100 qof oo ay keenaan goobta loo asteeyay dowladuskooda dardarta ay leeyihiin hoggaamiyeyaasha ururada majaraha u haya iyo sidoo oo kale sida ay siyaasadda ugu kala horeeyaan ayaa keenaysa taageerayaasha وانا عاصمتي لباد سومالي لان ما دامو اي سيدا تهينا نيكا كوايا تاغيرو وحي كدغان تهي ساحدا سياسة سومالي لان انو سيدا سيكاقا بحيو افريو طبانكا ورور سياسة دو اي نوار بحينا دنبكو فلقين دونو ايانا اينا يورور نقضان كدا بحين دمان تود بها سياحاتي هقامي يال تيرو كوبان ايا هميقا سي او كايا هاي مترون اه او ادون ايانين اي كمدر داليان gudoomiyeyaasha urur siyaasadeedyada qaar kood ayaa doonaya inay ka mid noqdaan xisbiyada soo bixi doona oo ay boos wanaagsan ka helaan oo ay orodkooduba intaa yahay ilaa iyo hadda xogaha aanu ka helayno magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ahna hooyada Soomaaliland iyo caasimada labaad waxa Beritoole ka heli doona taageerayaashi ugu badnaa urur siyaasadeedka ka ah oo hoggaanka u haya Maxamuud Haashi Cabdi waxa uu suurta gelinaysa jokerka siyaasadda Mr. Haashi inuu ugu horeeyo Beritoole ururada hoggaaminaya taageerayaasha ugu badan maadaama ay magaalada Burcuna awood ku leeyihiin wuxuu hoggaamin doonaa taageerayaashi ugu badnaa oo urur siyaasadeedka ka ah marti gelinaya midayuu ka turjumaayo midnimada iyo wadajirka Soomaaliland uu hoggaaminayo aqoonyahan da'yar Mr. Badmaax weeye ururka labaad ee hoggaamin doona taageerayaasha ugu badan ururkan midnimada ah iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland horseedka u ah ayaa isaguna koob ka noqon doona Beritoole kuwa ku foosi doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ururka shacabka Soomaaliland oo sita jamhuuriyadda magaceeda uuna hoggaaminayo Mr. Xagle Toosi oo deegaanka ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa isaguna noqon doona kan saddexaad ee horkici doona taageerayaashi ugu badnaa koobiyo tobanka urur siyaasadeed ee kale marka saddexdan laga reebo ayaa biri loo baqayaa inay magaalada Burco laqdo waxaana aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda magacyadooda iyo siyaasiyiinta hoggaaminaya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.